soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeen isniin ay soo galayso qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo lagu eedeeyay inuu danyarta uga faa'iideystay duruufaha dhaqaale islamarkaasina lacag badan la siiyey dad shacab ahay oo barakacyaalaha kaamamka magaalada muqdisho ku jira islamarkaasina usoo bannaanbaxayay maanta sida warbixinta lagu sheegay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay barakacyaasha ku jira kaamamka magaalada muqdisho ee caasimadda ugu faa'iideysteen daruufo dhaqaale ee ay la daalaa dhacayaan islamarkaasina dadka lacag loo tuuray libaano ayaa arrintaasi si xooggan u cambaareeyey senator ilyaas cali xasan xubayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilo qaran ayaa sheegay in dadka maanta isu soo baxay ay ka dhigay qeybo ka mid ah caasimadda ay ahaayeen masaakiin lasoo kiraystay islamarkaasina qaarkood lacaga loo tuuray si halkaasi ay madaxweyne farmaajo ugu muujiyaan taageero aad u xooggan mudanahan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa hoggaanka xukuumadda dhexe ku dhaliyalay islamarkaasina aad u cambaareeyey sheegay in dad masaakiin ah shakhsiyadooda lasoo adeegsaday islamarkaasina lacag la siiyo kadibna qaarkood ayaa la sheegay in halkaasi xataa lacagtii loo diiday markii goobta la keenay goormaa laga weynaana ayuu yidhi in shacabka masaakiinta ahi ee kaamamka ku jira lasoo kiraysto si ay idinku bannaanbaxaan arrintani waxay ka soo horjeedaa xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed ee aragtidiisa lacag laga siinayo iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufta dhaqaale ee haysata darteed ayuu senatarka ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee tawitarka islamarkaasina aad u cambaareeyey qoraal kale oo ku qornaa luqadda ingiliishka ayuu ku yidhi dowladda miyay adkayn doontaa ammaanka mana siin doontaa ciidamada asluubta maalinta xigta ee dadka soomaaliyeed isu soo baxaan oo dhab ay noqoto waddooyinka si ay u muujiyaan aragtidooda la xiriira mowduuca ku aadan fashilka dowladda islamarkaasina qaarkaas siday ammaankooda u dhowri doontaa warar soo baxaya ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha bannaanbaxa la siiyey qaarkood boqolaal kun oo shilin soomaali ah qaar kalena min $10 oo lacagta maraykanka ah loo tuuray islamarkaasina la yidhi warrada madaxweynaha qaata islamarkaasina ku bannaanbaxa oo taageera madaxweyne farmaajo dhanka kale xukuumadda federaalka ayaana weli ka jawaabin eedeynta ugu timid siyaasiga ka mid ahi kuwa dhaliilsan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina senator ahi kana mid ahi xisbi mucaarad ahi geesta kale bannaanbax kale oo loogu soo horjeeday midka ay maanta abaabushay madaxtooyada ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda ciidamada booliiska waxay kala eryeen dadkii isu soo baxay islamarkaasina halkaasi aad loogu goodiyey islamarkaasina la sheegay inaysan meesha ku soo laabanin haddii kale la xabadayn doono bannaanbaxayaasha ayaa u sheegay saxaafadda in ay ka soo horjeedeen dibadbaxii saakay oo ay ku sifeeyeen mid siyaasadaysan islamarkaasina ay maalgelisay dowladda una fulinayo maamulka gobolka banaadir islamarkaasina fadeexad tahay si kastaba ha ahaatee bannaanbaxyadii maanta halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay noqdeen qaarkood mid la kashifay islamarkaasina dad qaarkood la wareystay ayaa jira oo sheegay inay dhaheen lacaga ayaa noola tuuray islamarkaasina sidaasi ayaa ugu soo bannaanbaxnay madaxweyne farmaajo dhinaca kale saddex gabdhood oo shaqo ka haystay warbaahinta soomaaliyeed ayaa ku waayey sababo yaab leh islamarkaasina gabdhahani ayaa lasoo bandhigay gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala telefishinka iyo idaacadaha dalka ayaa kaalin firfircoon ka qaadan jiray sanadihii ugu dambeeyey tabinta iyo diyaarinta wararka iyo barnaamijyo kuwa oo ku shaqeeya inta badan marxalada kala adag tan ay ku shaqeeyaan wiilasha wariyaasha ahi gabdhaha saxafiyiinta ah ayaa isku mid ahay ugu howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalooyinka dalka walow tira ahaan aysan badnayn ayaa haddana waxay la kulmaan mararka qaar arrimo culays ku ah shaqada ay u hayaan bulshada soomaaliyeed xarumaha ay ka howlgalaan ayaa isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah oo xuquuqdooda iyo dumarnimada lagu ixtiraamin mararka qaar saddexdan gabdhood waa wariyaal shaqadooda ku waayay qaab aan sax ahayn oo ku tagrifal ahi iyo mid lagu kalifay inay shaqada ka tagto waxayna kala yihiin sahre cabdi maxamed labo amaalgaraad gaaje filsan cabdiraxmaan ducaale dahro cabdi maxamed oo u shaqaynaysay warbaahinta dowlad deegaanka soomaalida ee somali s r t v ayaa shaqada laga eriyey taas oo qaban jirtay barnaamijka toddobaadle ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo ciidanka dowlad deegaanka soomaalida waxaa lasoo dhejiyey warqad shaqo ka ceyrin ah iyo waardiyaha uusan u ogolaan karin inay shaqada ku soo gasho kadib markii ay diyaarisay barnaamij qurux badan oo ku saabsan sida ciidanka d d s ay ula didayaan shacabka iyadoo laga dalbaday inay keento lacag ay ku qaatay barnaamijka wariyada labaad oo ah amaal garaad waxay u shaqayn jirtay telefishinka maamul goboleedka puntland waxayna shaqadeeda ku waysay beejka madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaaj oo laag iyo shaar ay u saartay intii uu jiray khilaafka madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani
oo kala dhexeeya waxaana maamulka uu sheegay inay dembi gashay shaqada ay hadda haysana mid ka hooseysa loo dhiibay taas oo ku kalliftay inay shaqada ka tagto isla markaasina gabi ahaanba ay ka cararto amaal oo hadda joogta muqdisho ayaa sheegtay in maamulka TV-ga uu ka soo wacay xarunta garoway waxaana ay ku tiri garaash dadka kula mid maaha oo isku xaafad ayaad tihiin haddii aad joojin weydo hadalhayntiisa shaqadaada ayaad ku weyn doontaa wariyada saddexaad ayaa ah filsan ducaysane oo u shaqaysa telefishinka muqdisho kaybal waxaa lagu qasbay inay shaqayso iyadoo xanuunsan iyadoo xustay in wax tixgelin ah uusan siin maamulka arrimaha caafimaadka ee wariyaha filsan ayaa sheegtay inay goobjoog u noqotay gabar ay isla shaqayn jireen oo ku dhex suuxday telefishinka kadib markii lagu qasbay inay shaqayso iyadoo xanuunsan telefishinka muqdisho kaybal oo ah telefishin inta badan gudaha magaalada muqdisho ka shaqeeyo ayaa waxa uu yahay barnaamij soo saaro iyo cayaaro iyo musalsalada qaarkood filimaanta hindiga ahi gudoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta soomaaliyeed maryan saylac iyo xoghayaha isku taga suxufiyiinta soomaaliyeed maxamed ibraahim macalimo ayaa arrintaasi kulul u cambaareeyey iyadoona sheegay in aan loo dulqaadan karin in sidaan loola dhaqmo gabdhaha oo xaalad adag ku shaqeeyo qaabkii ayuu u dhacay maanta banaanbixii ruuxay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya laba banaanbax oo iska soo horjeeda ayaa halkaasi lagu dhigay dibadbaxayaashii maanta farmaajo taageeraya ayaa maanta magaalada wacdaro xooggan ka dhigay islamarkaasina ku taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweyne farmaajo waxaa magaalada maanta muqdisho ka dhacay dibadbax aad u ballaaran ee dadweynaha iska kala yimid degmooyinka gobolka banaadir islamarkaasina laga dareemaya guud ahaan magaalada muqdisho banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku howlanaa xubno ka kala socday maamulka gobolka banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta sida la ogyahay xoogaga wadaniyiinta ayaa ah xoogag aad u taageersan madaxweyne farmaajo dibadbaxayaasha ayaa ka bilaabay qeybo badan oo caasimada ka mid ahay dibadbaxa sida daljirka daasoon isgoyska sanca iyo kilomitr fo islamarkaasina isku socodkii gaadiidka iyo dad weynahaba aad u hakiyey dadka dhigaya dibadbaxa oo lagu soo aruuriya dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ayaa watay boorar lagu soo xardhay sawirada madaxweyne farmaajo islamarkaasina qaarkood ay aad u dhawaaqayeen ujeedka dibadbaxayaasha ayaa ah kuwa lagu taageerayay codsigii uu shalay farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka ee ahaa in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare sidoo kale waxaa saaka la xiray jidadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay waddada maka al mukarama iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ahay si ay u xaqiijiyaan amniga islamarkaasina gebi ahaanba amniga la xaqiijiyey si kastaba ha ahaatee arrimaha ayaa ku soo aadaya iyadoo horey loo go'aamiyey in gobolka banaadir todoba xubnood ku yeesho aqalka sare oo lagu qaybsanayo nidaamka 4.5 taas oo ay si weyn ugu soo horjeesteen siyaasiyiinta waxgaradka magaalada muqdisho dhammaan shacabka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee geesta kale waxaa goobtaasi ku sugnaa cumar finish hase ahaatee qodobka kale ayaan ku eegi doonaa dhinaca kale haddii aanay eegno banaanbax kale oo laga soo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya ama loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo ayaa isna ka dhacay geesta kale waxaa saaka magaalada muqdisho ka dhacay laba banaanbax oo iska soo horjeedo oo mid ka mid ah lagu taageerayay hadalkii madaxweyne farmaajo iyo banaanbax kale oo iyaga loogu soo horjeeday midka dowladda lagu taageerayay dibadbaxayaal sheegay in ay u doodayaan maqaamka magaalada muqdisho kana soo horjeedaan banaanbax kale ay ee dowladda soo abaabushay ayaa isugu soo baxay inta u dhexaysa sanca iyo afarta darjuune islamarkaasina labada banaanbax ayaa aad isugu dhawaa islamarkaasina dadka qaarkood ay kala garan waayeen waxa ay ku dhawaaqayeen banaanbaxayaasha hadalo ka dhan ah dowladda soomaaliya waxa ayna sheegeen in muqdisho xaq u leedahay matalaad dhab ahi ayna ka soo horjeedaan madaxweynaha uu codsado muqdisho matalaad ay xaq u lahayd ciidamo booliis ah ayaa markii dambe awood ku kala eriyey dibadbaxayaasha oo tiro ahaan aad u yaraa marka loo eego banaanbaxa kale ee lagu taageeraya dowladda gaar ahaan hadalkii madaxweyne farmaajo ee ku aadanaa muqdisho matalaad ku yeelata aqalka sare weli lama oga cidda soo abaabushay banaanbaxa kale ee saakay ka dhacay magaalada muqdisho mana jirin wax mas-uuliyiin ah ama siyaasiyiin ah oo ka hadlay banaanbaxa marka laga reebo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay isla markaasina baraha bulshada qaarkood ayay siyaasiyiinta ku taageerayeen dhinaca kale gudoomiye cumar finish ma aqbalayno matalaad ka hooseysa dowlad goboleedyada magaalada muqdisho gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish oo maanta ka qayb galay dibadbaxii ballaarnaa oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrinta taagan ee maqaamka muqdisho cumar finish oo dibadbaxayaasha taageerayay hadalkii shalay ee madaxweyne farmaajo kula hadlay isaga oo saaran gaari cabdibile ah isgoyska kilomitr for ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in maqaamka muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee ka jira dalka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka banaadir uu ka miisaan weyn yahay matalaad todoba xubnood ahi ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya
muqdisho waxay u qalantaa ayuu yiri matalaad ka macno sarreysa oo ka mug weyn matalaada dowlad goboleedyada dalka ka jira ee maamuladooda ay sida gaarka ah ku leeyihiin aqalka sare waxayna leeyihiin matalaad siyaasadeed haddii ahaan lahayd ayuu yiri aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa la aqbali karin matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka banaadir inay sii socoto waxaa kale la aqbalaynin matalaad ka hooseysa dowlad goboleedyada ayuu yiri guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay reer muqdisho inay si wadajir ahay islamarkaasina ay xuquuqdooda ku raadsadaan si nabdoon islamarkaasina ay isdejiyaan hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood badan ay ka taagan tahay maqaamka caasimadda oo la isku mari la'yahay xilli ay fooda nagu soo hayso doorasho madaxweyne iyo midda baarlamaan oo dhacaysa dhammaadka 2020 ilaa 2021.